oo wadankan degan tirakoobkooda ma soo adkeeyay heli magaaladan. Magaaladan waa magaalo cosmopolitan tahay, magaalo magaca qoys ku dhisan ma aha, waa magaalo aban oo u baahan. Waa magaalo u baahan hiisheeda inay noqoto hiil fiirinaysa wadanka Kenya sawirkiisa, iyadoo qadimkeedana uu yahay in aad xaq iyo si kalsooni aad dadka ugu qaybisid khayraadii la soo hoyato kursigan ku saabsan Wajeer East. Sida aawadeed ilmaadeer, codsigayga maanta booqashadayda waxay ahayd inaan i ogeysiiyo taagnidaas iyo hamigaas igu jiro oon u socdo loolitaantaas oo ku imaan doona hadduu alla yidhaahdo kursigan Wajeer East. Middeeda labaad, waxyaalo badan baa laiska sheegi, taariikhiyo badan oo been ah la sheegi, aflagaado inay imaato dad qaarkooda laga yaabo, mar walbana ka doktoonaada wanaagga iyo midnimada iyo walaalnimada reer Wajeer. Marna ha ogolaanina nin finma inii keeno, marna ha ogolaanina nin raba inuu koox inuu kala xiro. Idinkoo ogsoon reer Wajeer every time since independence waxaan ahayn dad mar walba u taagan walaalka jiiraanka iyo meeshaan isla taaganahaw. Marka reer Wajeer qoys ma laha, reer Wajeer qabiil ma laha, reer Wajeer waa walaal, reer Wajeer waa reer Wajeer. Inaad garab ii noqotiin maanta, maamulka rag badan oo iga horreeya walaalahay baa soo hayeen, malihii way xumeeyeen, malihii way hafeen. Waxaan leeyahay wax yar bay ka hafeeno, laakiin in laga bedeli kara mase lagu dari kara intay suubiyeen yaan annagana ku darayna hadduu alla yidhaahdo, yaanan jeclahay inaan ka suubiyo maamulka. Middeeda kale, hadduu alla yidhaahdo siyaasadi way dambaysaa, lix bilood hadda ka dambe imaan doontaa kuura goosmadii hadda socotaa. Walaal, kuuraha goosta hubka meeshan iyo siyaasada meeshan waxaa way kuura. Marka kuuraha goosta hadduu alla yidhaahdo oo ku xisaabtama kuurahaas inuu noqdo kii keen doono leadership mase madaxnimo buuxdo oo xikmad iyo aqliba saaxib weyn ha noqdo kuurihiinna, kii keeno walaalkii reer Wajeer ay ku tiirsan lahaayeen yuusan noqonin kii baaqdo mase kii keeno tafaaruq iyo isqaybis oo Wajeer ay maanta ay u baahneen. Wajeer way weynaatay, howlo badan bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Gabdhaha suuqa joogan waad arkaysaan qoraxdan aysaa u fadhiyaan. Waa in sidan si ka fiican loo suubiyo, waana la suubin karaa. Inay jid dhex fadhiistaan hooyaankayn waa xaaraan. Aad bay nasiib darra u tahay maanta inay gaarmakoono kuleelka ay wax ku gadaan. Haddaan soo galo hadduu aan la yidhaahdo inaan noloshaas wax ka bedelo maamooyinka, inaan wax u qabto yaan ballantayda ah, ilaahayna shaahid buu ka noqonay hadduu aan la yidhaahdo. Dhalinyar badan baa joogta magaalada, noloshoodii oo dhanba hadda waxay iskiiga dhici haysaa fiis la'aan, waxay u dhici haysaa shaqo la'aan, waxay u dhici haysaa nin horkac uu suubiyo ay la'yihiin. Hadduu aan la yidhaahdo waxyaalahan ku xisaabtamay ay ka mid tahay inaan dhalinta gabdhaha iyo maamooyinka waxaan la qabto. Midda labaad, waddankan waxaa jirta wax la yidhaahdo universal health care, caafimaad loogu tagalay dadweynaha ayaa jira, lagama faa'iideeyo loogamana faa'iideeyo dadkii reer Wajeer. Barigan Wajeer dadkii ku noola aaraan furaa mar walba markaan isbitaal geynaayo, ma dhacayso haddaan soo galo hadduu alla yidhaahdo qaaraan inay ku guraan muwaadin reer Wajeer ee isbitaal aaday looma guraayo qaaraan. Dowlad anagaana ka bixinaynaa CDF baa lagu cabil karaa, UIC dowladdayaa wax lagu karaa. Marka saa awadeed aniga maanta booqashadayda ay tahay barasho iyo salaan, waa lagu dadaalanahaa inaad garab ii noqotiin, inaad ii hiilisiin, iyadoo ugu hiilinaysiin kuuraha. Marka goosta walaalayaal, aan wax u qabanay wadankaayni iyo dadkaayni iyo ummadoodanba hadduu aan la yidhaahdo.